gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga wadani ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay dhalinyarada iyo aqoonyahanka taageerta xisbiga wadani. Ugu horeynba waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani maxamed sidiiq dhame. Guul iyo gubaabo guushii oo ay ka hadhan tahay 82 talaabo iyo gubaabadii ugu dambeysay oo uu jeedinayo musharaxa xisbiga isagoo fariintii ugu dambeysay la farin gala taasi oo ah barnaamij siyaasadeed ee xisbiga ugu talagalay iyo waxqabadka mustaqbalka xisbigu iyo xukuumaddiisu ay dhalinyarada ka bedelayso baylaha iyo qabyooyinka jiraba taasuu gudoomiyuhu maanta u jeedinayaa inaanu maanta xisbiga iyadoo mucaalid la yahay talada ugu badan aanu leedahay xisbiga wadan waxaan odhan karaynaa waa warshadda ama akaademiyada soo saaraysa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maxamed biixi yuunis oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga wadani abibtimacan iyo hogaamiye xirsi cali xaaj xasan saabiga isagoo u naseexeynaya ciidamada war sheekadii way dhammaatayee ciidamadu hays dhiibaan shacbigu hays dhiibo meelaha snm ugu dhow nin walba hayska xaadiriyo waxaan leeyahay maanta war sheekadii way dhammaatay kulmiyow war isdhiiba dhalinyarada reer somalilan ee maanta garatay xisbiga guusha wata inuu yahay wadani inay tahay rajadii shacabka inay tahay dhalinyaradu inay tahay khayraad umaddu lahayd inay rajadii shacabka tahay ayuu arkaa waxaan diidinaa madaxda halkaa ka muuqata xoogga dhalinyarada iyo barnaamijka xisbiga iyo xisbiga ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoona sheegay inay dhalinyaradu tahay waxa keliya uu wadani ku horumaro walaalayaal waa xaqiiqaa xisbiga wadani inuu si weyn u aaminsan yahay in khayraadka ugu badan ee dalkastaa leeyahay ay tahay dadkiisa gaar ahaan dhalinyarada oo soomaalida lagu qiyaaso in 70% ka badan ay yihiin dhalinyaro. Dhalintaasi waa xoog iyo maskax cusub oo dalka dhisi kara lana jaan qaadi kara dhiggooda caalamka. Waxaa jiray baa la yidhi in boqora oo hurdo badnaa oo khuuro badnaa dabeedna wasiiradiisa waxaa jirin baa la yidhi dabeedna hadii aan u maqlayo saddex jir buxanta badnaa wasiiradii ayuu u yeelay maalintii dabeedna wuxuu yidhi saddex jawaan oo khufrada nin walba jawaa khufrada ha keena wey markaa mid ka midi wuxuu isku kolliga malaayay maayo wani hurdo badane dabeedna xashiishku ka soo buxiyay jawaanka kii kaara wuu ka yaro fiicnaa kaasoo xashiish iyo khufra iyo khufra buu isku soo daaray kii saddexaadna khufrad buu ka soo buxiyay dabeedna markay saddexda yimaadeen ayuu saddexda waxa la xidho midna qora lagu xidho todoba ceshan ay ku jiraan niba jawaabu keenay wiingaha cuntaha unuunuuna la sigiyuy kii xashiisha keenay maana afraadii ku intabeelaya ila xashiish baa loo geeyinayay maane wada ee isku darayna aduu si nicmo ku noolaado kii khutrada keenayna todobadii cesho si wanaagsan ku noolaado waxaas leeyahay nigaa hurdada badnaa ee quurada badnaa waa shacbiga somaalila shacbiga waxaa leeyahay نشأت فرحان علي ستار تي في هرقيسة.